ma doonaysaa in runta laguu sheego? Ma doonaysaa in furaha nolosha wanaagsan farta laguu saaro? ma doonaysaa inaad fariinta allah subxaanahu wa tacaala dhab u fahamtid? xaggee buu salka ku hayaa wareerka maanta dunida ka taagan? nolosha maanta lagu nool yahay ma taha tii allah haligelinaysay? islaamnimada haddii afka uun laga sheegto ma lagu badbaadayaa? haddaba sidee lagu badbaadayaa? sidee raaxo adduun iyo mid aakhare lagu gaari karaa? jamaacada assaadicuuna bilxaq waxay had iyo goor u taagan tahay inay dadkeeda ka haqabtirto su'aalaha jawaabahooda iyo kuwo kaloo badan. waxay jamaacadu ku dadaalaysaa intii karaankeeda inay xaqiiqda dhabta ee dadka ka daahsoon daaha uga qaato, dadkana u bidhaamiso dariiqa saxda ah ee allah subxaanahu wa tacaala uu khalqigiisa ugu talagalay. kadib qofkii dooni ha raaco, qofkii doonina ha diido. daawada waxaan kuu rajaynaynaa inaad si fiican uga bogatid casharada aan soo dhigno baraheenna bulshada, gaar ahaan facebook iyo youtube. haddii aad faahfaahin dheeri aad doonaysid ama aad tahay qof xaqdoon ah oo danaynaya inuu si daacad ah u fahmo arrimaha aan xoogga saarayno, waxaan diyaar kuula nahay inaan si ku qanciso kuu gaarsiino muraadkaaga. mahadsanidin dhammaan.